بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا الملك سو الدنيا دعالة دك جوكتان ومرك لي إيو أيرو تي في وبرنامج أنو كاه لي دونو أن أمك عدرني دعالة دي جامعة عمود أو غيب هورا هل كان كبح ذي سنين تان ويجان أن كتشرنو أرنتي كده عدي أفاف كهورا جامعة عمود دك مدى بورا مقابل كأوضل هل كان سوينا دان يرا وكمي دان يرا دي جامعة وحكبرنا يسي سنة كلاوان دا كتشري وأسكري كتر سنة عيدا كسومالان walka ku toogtay ibraahim salaad ibraahim ayaa la oran jiray marxuumka maanta waxa lagu aasay magaalada borama inta ka dib barnaamijka waxa igu martiya dr ali bahar iyo sidoo kale aqoonyahan maxamed jaamac oo ka mid ah haldoorka arliya ama kasoo jeeda deegaanada arliya kuna dhaqan waqooyiga ameerika gaar ahaan dalka mareykanka soo dhaweyn ka dib waxaan darka ku soo dhaweynayaa mudane dr ali bahar mudane soo dhaweyn Faisal, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا بعد ما سنتهاي برنامج كان نقصه مرتقى ديانيك إيو محمد جبريل علمي ورنتي أرنتن بلدرنكا أنو كاقبنو إيو سيدا عن مارك تي و أرقنو إنتا نانجلين وحا جعلان لها بل إنا تعسي ودرو لما نمدي صوماليات ونكاسك بحي ريركي وكذا شيء مجالات بورا ما قال يرتوا حلا برتا يعني تأثير سي إن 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 جلوس جالس سمر خوري وأنتي وهو وحلا كان حويين إن جوبي جام عدي سي إن بلا صوب لا بتوك تو مركا أرت تاس تأثير أنا جالس إن كلي وحي مدن تهيدونا in bal apology xitaa laga bixiyo sida wax loo dhigay dhimashadiisa xitaa in moral la geliyo waxaan ka xumaanay noqotay taana waxaan jecelahay bal inaan iyana in intii dambe aan ka maqalay kulli waa la isku dayay in la saxo waxyaabihii khaldamay ee jaamacadda hadalladii ka soo baxay taasna dhibaato ay ahayd ummaddu ay ka naxday bal taana waa isdul taagi doonaa marka hore waan ka baxay waana soo noqon doonaa way yahay een aad baan ma soo tahay mudane een aqoonyahan maxamed jibriil soo dhawow faisal waad maasan tahay waan ku salaamay adiga iyo bahda wixii ku xidhan ee dhegaystaba tv gan r t v ma marka hore waxaan soo dhaweyntaada waxaan tacsi u dirayaa oon ku bilaabaya marka hore ibraahim allahu naxariisto naxariisada allah ka waraabiyo waalidiintii dhashay iyo dhammaan ummadda soomaaliyeed iyo gaar ahaan ardayda jaamacadda camuud la dhigata isagaba inuu ilaahay samir iimaan ka siiyo iyo intii asxaabtiisa ahaydee kaleba iyo dhammaanta ummadda soomaaliyeed ka baxba inuu ilaahay samir iimaan ka siiyo jannadiina ilaahay u geeyo wuxuu si khalad u dhintay allahas u naxariisto waxaana filaynaa in arrintiisa si wanaagsan oo sharcigu suuban in la mariyo oo ummadduna ay ku qanacaan taas waa midda kale labaad waxaan sidoo dr cali sheegay in bal arrimaha wax la iska weydiiya haboon sidii loo jawaabay oo kale ama looga hadlay dhimashadiisa iyo siduu u dhintay allah u naxariiste waa ummadda soomaaliyeed oo dhan naxdin bay ku ahayd gaar ahaan magaalada boorame iyo dadka gobolka odol ku nool siiba iyo ardayda jaamacadda la dhigataba gaaran taana bal in laisku taago wixii laga odhan kara laga yidhaahdo sida haboon ee ummadda waayahay waan kasii gudbi doonaa dr cali bahar baan u yeerayaa mar kale waxaa jirta isla galabnimadiiba maamulka degmada iyo guud ahaan gobolkaba iyo hoggaanka jaamacadda ugu sarreeya inay ka hadleen arrintaasi oo siday uga hadleen ay dad badan oo soomaaliyeedna ay saluugeen arrintaasi maxaad ka qabtan ka aqoonyahan ahaan soo dhawo dr cali ha marka hore faisal iyo maxamed waan islaamay dhammaan ummadda soomaaliyeed kolley waxaweyn hadal waxaa la yidhi waxaweyn inaad tidhaahdo iyo in la dhegaysto ummadda wixii hadalkii halkaa ka soo baxay ummaddii dhegaysatay hormoodkii dhannaada jaamacadda camuudeed dr sulaymaan iyo waxa afkiisa ka soo baxay marnaba wax laga filayey runtii malaha inaan ka aabu u yahay hooyga uu ku dhintay waa jaamacadduu hor joogay cidda dishay waa nin askariya oo isagu qortay jaamacadda oo u shaqeeyay isaga
ardaygu isagu runtii iyaa u aabba ah iyaga mas-uulka iyagaa lacag ka qaata laba qof oo isdilay in laga dhigo nin mid dilay arday selfol soo qaatay in qori loo qaato lagu dhifto in la yidhaahdo laba nin oo ree hebela isdilay waxaa igu adag aniga kulley afkii uu ku hadli lahaa maaha saleeman afkaas iyo inta kale ku daba taagamay midno yani maahayn wax la filayay namana matilo oo dadka ummadan imika reeboraayaaba lanagu wada sheegaay runtii reeborama dadku ma wada aha waxaa dhigta jaamicadda dad badan oo gadabursiya oo ka kala yimid meelo kala duwan oo reero kala duwana hadday laba isdili lahaayeen ma wuxuu odhan lahaa ree hebel baa ree hebel dilay yani qiyaasta uu wax ku qiyaasay jawaabtiisu ma miisaan ma saarin wax kasoo noqon doona ma miisaamin hadal laga filayana ma ahayn wax ree hebela oo meesha tan looga baahnaa haba yaraatee ma jirto nin baa la dilay arday baa la dilay ninka gardaraa lagu dilay waanu dabagalaynaa waanu saxaynaa wixii dhacay afkiisu kaasu ahaa laakiin inuu qabiil uu ku dhaqaaqo oo labada kelmadood yidba qabiil ay salka ku hayaan waa miisha ramadka I think there was a meltdown yacni waxa weyn dadka hortiisa measurementka uu wax ku qiyaaso sida dadka uu identify gareeyo sida judgmentkiisu yahay bay wax ka sheegaysaa inay wax walba ugu sawiran tahay qabiil marka hadalkaasi maahayn hadal laga filayey mana hadal lagaga hadhi doono inuu apology ka bixiyo jaamacaddu ka bixiso iyo nimanka odayaasha sheegtay ee daba taagan inay ka bixiyaan waxaan boorinayaa doctor deriye oo runtii saxay jaamacadda isku dayay inuu saxo oo ummadda u sheega bal waxa dhacay marka anigu waxaan odhan lahaa waxaa laga filayaa jaamacaddu apology inay bixiso in ummadda ku nool halkaa ee reer cid walba leh aan intoo layska horkeeno la yidhi ree hebel baa ree hebel dilay waa wax laga naxaweeyin bal arrintaana in dib loogu noqdo oo jaamacaddu dib isugu noqoto salamaan allaha waqtigii gaadhay uu meesha ka dhaqaaqi lahaa waayo there is nothing left in his judgment oo dadku uu odhan karo waxbaa ku haray aan xumaan ahayn waan ka baxay waad mahadsan tahay mudane aqoonyahan maxamed jibriil isla su-aashaasi kusoo dhawow sidu faasata faysal siduu doctor cali sheegayba ithin arrintaasi arrin dhexdin weyn lahayd dhammaan sidii hadalka apologiga loo dhigay ama warkaba loo gudbiyey jaamacadda u gudbisay guud ahaan si ku haboon ma ahayn ardayga dee number one jaamacaddii baa u waalida meel kale u kaimiday magaalada marti u yahay dadku marti u yahay jaamacaddu iyo aabihii hooye oo waalidkiis dhalay ay ku aamineen isaga salibaan iyo inta kale meesha joogtaba marka guud ahaan sifirada aniga sa ilaah tahan u arkay markaan dhegaystay apologiga laga bixiyey dadkii magaca gobolka ku hadlayey ama ku hadlayey jaamacaddaba si u bixiyeen si khalad ahayd inay qabiilku yihahdaan askar baa degan askargu dres buu xidhan yahay dowlad buu u shaqeeyaa magaceegii buu wataa maadaama waxaasoo meesha yaalaan uma shaqeyn inuu reehebel uma shaqeyn reehebelna kama socon marka inan reehebel nin reehebel la dilay arrintaasi wax weyn dhaabac weyn bay jaamacadda soo gaadhsiisay dadka fara badan ee rabana maanta inay jaamacadda waxyeelna soo gaadhsiiyaan ama sumcaddeeda hoos u dhigaanna waa fursad bay u arkayaan taas marka ma habooneyn gaar ahaanna ummadda hadalkaa kasoo baxayna mid matalan maaha ummadda ku nool dee gobolka dhan ee awdal ee fara badan nooc walba leh mid matala maaha sharaftoodana waxu qalmo maaha marka ree awdal iyo soomaaliya oo dhanba hadalka way dhibsatay guud ahaan haddaad social media ha egto guud ahaan ama kasoo jeedaan awdal ama soomaali weynta baa kasoo jeed meel walba kasoo jeedaan waa arrin kelmada la dhibsaday bay ahayd yani in sidaa uga jawaabaan ma ahayn waxaase haboon in si haboon uga jawaaban se laakiin wanaag nasiib wanaagsan waxaa saxay doctor diriya iyo ardaydii puntland maalintii dambe ay soo fursad u heleen inay yidhahaan waxaanu bal saxaynaa wixii jaamacaddu siday habka u dhigtay ma ahayna sida saxaan u sheegayna
waan kasii soconaynaa. Waxaa jira tuhumo badan oo dadka qaar oo gaar ahaan dadka gobolka awal ka soo jeeda ay qabaan. Tuhumadaas dadku waxay leeyihiin waxaa jira sumcad dil la doonayo jaamacadaha iyo tacliinta gobolka in loo geysto. Arrimahaasi ma la qabtaan idinku adaatiin aqooyaankii gobolka ka soo jeeday, Dr. Cali? ha Faisal, mar labaad adigoo mahadsan Maxamed iyo inta dhegeysanaysa. Waa su-aal runtii u baahan in la taabto. Waan la qabaa sababtoo ah it was no secret, yani ma ahayn arrin qarsoon oo la daahay, ma ahayn dadka madaxda sheegta ee waddanka maaragtay halkaa degan wax badan baa jaamacadda farta lagu soo fiiqay. Waxaan xasuustaa ninka la yidhaahdo Faisal Cali Waraabe oo yidhi waxaa meesha jooga argagixiso oo doonayay in uu jaamacadda iridaha loo xidho, waayo sharafta jaamacaddu ay u soo jiiday ummaddan geedabuursiga sheegata, sharafta ay u soo jiiday magaalada tan ay degan yihiin, dhaqaalaha ka soo gala, inanka ka baxa amba inanta ka baxda jaamacadda Cumuud ee Xamar taga ama meel kale taga amba Sanaag taga amba Puntland taga, waxay la kulmaan dadkii ay jaamacadda ka wada baxeen oo sidoo walaalahooda la kulmaan oo ku soo dhaweeyay dhulka, sidoo kale iyagu markay joogaan magaalada Boorame in sidaasoo kale loo dhaqo ayay u baahan tahay. Sumcad xumada la rabo in laga abuuro ummadda reer Awdal waxaa had iyo jeer badbaadiya wanaagga banaanka uga baxa ummadda jaamacaddaasi soo saartay, jaamacadaha kaleba ay soo saareen. Haddaad Xamar tagto waxaad arkaysaa boqolaal halkaa ka baxay oo deris la'ah oo la nool oo ay soo dhaweeyaan dhalinyartii cid walba lahayd, qabiil walba lahayd ee dhulkaa ka baxay. Marka meesha lagala dagaalamayo jaamacadda ee la rabo in la burburiyo oo magaca Boorama iyo ummadda Soomaaliyeed ay ku nool la burburiyo, ayuu Saleymaan garan kari laayahay ujeedada maaragtay weyne intaa la eg ay micnaha weyn intaa la eg jaamacaddu keento iyo ardayda ka baxdaa, ayuu Saleymaan kasii waayey oo ku tilmaamay qabiil inanka macalinka ka baxay Puntland maanta wax ka dhigaya amba Sanaag wax ka dhigaya amba Sool wax ka dhigaya amba Xamar Batega ka shaqaynaya, dadka uu la jooga waa dad Soomaaliyeed wey, qolamaa tahay lalam joogo reerbal baa tahay laguma soo dhaweeyo. Waxaa lagu soo dhaweeyaa garasho iyo ixtiraam ay ummadda reer Boorama kasbadeen oo sababta loogu soo guuray, loogu soo yaacay, loogu badbaaday ilaa maalinta dagaalku dhacay waa sababta reer Booramana kasbaday Saleymaanse ma garan baa leeyahay. Marka jaamacaddan waa run wey kambeyn baa lagula jiraa. Saleymaan muxuu ahaa Cali Waraabe afkiisa ka yidhi argagixisa jaamacadda lagu haya. Waxaan dhegeysanin maalinta baarlamaanka ka dhaxlayay oo laha maxaa meesha ku ururiyey, nin baa u jawaabo wuxuu yidhi dee cilmi iyo caqli baa yaal ee orodo airborka aduu mid man ka dhistay jaamacadda. Kambeynkaasoo loogu jiraa waa kambeynka lagu baabi'inayo reer Awdal waxa ay yihiin iyo waxa ay kasbadeen ee wanaagay ummadda Soomaaliyeed oo dhan u kasbadeen baa la muujiyaa meel walba ataakiga dagaal lagaga hayaa, jaamacadduna waa kamid. Wayahay, isla su-aashaasi mudane Maxamed Jibriil, sidoo kale dadka waxay leeyihiin iminka dad badan baa onlineka ku jira oo Soomaaliyeed iyo dad reer Awdal ah. Waxaa la leeyahay gobolku dhan walba waa uu ka owdan yahay ama uu ka xiran yahay xaggii xeebaha oo dekadihii eroborkii raasamaalka keliya ama waxaa ugu muhiimsan oo maanta gobolka ka jiro waa aqoonta ay ama dhoofiyaan ama dib lagu soo hiranayo. Mustaqbalka haddii markaa arrimaha noocan ay sii socdaan, ma dhici karaysaa arrinta lafteeda inuu dhaawac weyn gaaro? Soo dhawow Faisal, mahadsantahay mar labaad. Saad sheegtay arrintaasi jaamacadda arrinta wanaaga ay ku leedahay gobolka iyo shacabka ku noolba, I think waa arrin aad u muhiima, aad dhaqaalahay taabatay,
maskaxdooda taabatay mujtamac ay koraysay waa meesha lagu barbaarinayay jiilka dambe ee waddanka la wareegi doono dhulka la wareegi doono waddan geyigaba ama geyiga dhammaan geyiga soomaaliba la wareegi doono halkii lagu barbaarinay waaye waa meeshii barbaarta taa darteed marka haddii la farageliyo dhibaato loo keeno yaas dhibaato weyn ba ku gaadhaysa maanta oo keliya maa berri iyo wixii ka dambeeya waa dhibaato weyn oo laga soo kaman oo ka dheerta dadku dagaal ay ku galaan ka badan baa iman doonta haddii dadka caqliga laga dilo way baaba'daa ummaddu marka taasi arrintaasi dhibaato weyn ba u keenaysaa number one horta in jaamacaddii la farageliyay dad sida waa dhuta calima sheegina ummad badan oo halkii wanaag ay ku mashquuli lahaayeen xumaanta iyo dhibaato ku mashquulina way jiraan individual sida uu sheegaba dee waxba kamid a ninkaa Faysal Cali Waraabe kamid a oo afkiisaba ka yidhi oo qirtayba taasina waxay kuu sheegaysaa yani dhibaato mooyaane dee wanaag uma soo wado inkastoo ninkaas iska baafin yahay sidiisaba taas waa mid ta kale guud ahaan gobolka haddaad eegto yani gaar ahaan gobolka awdal siyaabo badan baa fadalaas yani soddonkii sane ugu dambeysay dhibaatooyin badan baa soo gaadhay gaar ahaan dadkii badnaa ku dhintay meesha number one dhibaatooyin baa kasoo gaadhay ilaa hadda lagama kaban apologyna lagama bixin waa arrin aad dhibaato badan oo dadka damqaysa ilmaha maanta magaalada ku nool maanta soddon jir ah in aabihii aan xusi karin maalintii how dhintay ama taasi aan u samayn karin de adduunka meel la kama dhicin maalintii kii naaziga dileen ee lagu sameeyey jarmalka iyo jarmalka maalka waa laga xusa maanta marka dhibaatooyin badan baa ummadda haysta gaar ahaan xagga siyaasadda gaar ahaan xagga maaliyadda iyo guud ahaan rukaba waxaan gaar ahaan usoo qaadanaya kale arrimo dhacdooyinkii wajaala ka dhacday laguma arag qof bini aadam oo waraabo loo dhigo maay dhicin qof bini aadam oo waraabo loo dhigo wayna dhacday wajaalay ka dhacday askartaana samaysay ilaa hadda maanta ilaa imikaanu joogno wax laga qabta ma jirto waa arrin aad u naxdin badan qof rasaas lagu dhuftay la gelo la dilayba qof inta meydkiisa la qaaday waraabo loo dhigay waa dhacda aad u cajiiba wax adduunka haryamana human rightsku ama ha jooga waddanka gudihiisa ama dibaddaba ha joogaan waa arrin u baahan adduunyada in loo bandhigo taas waa mid ta kale xaggan kale mashruuca wajaalaan ka hadlaya mashruuca wajaale mashruuca markii la sameeyey sigsiyadii waa ummaddu waa dhulkii beeraleydii way tabarucaad ba u sameeyen si dan guuda caano noqoto reero badan baa ayaa laga ururiyey marka reeraha qaarkoodna markii haddaba dowladnimadii waxay baabadeen imikana Somaliland gacanta ku hayso waxa dhacday imika dadka qaarkoodna inay beerahoogii la noqdeen qaybtii ay dadkan gadbuursigu deganayn gaar ahaan reer nuurka iyo habaraalinti iyo beerahoogiina in maanta silig lagu xiray oo xarig lagu xiray oo dee leyga waa dan guud la leeyahay taas waa mid wajaala anigu waan ku qoray ama yaro dhalinyara dadku 50% bay u deganaan jireen dad wada iswadano oo wada jecelin ba iswada jecelin ba ahayn wada soomaaliya jecel oo jaala oo isjecel oo waxwada baranaya oo wad ku wada jiraya ehel bay ahayn laakiin maanta ehelkii maaha taas waa mid oo wajaala dhibaato weyn baa ka taagan xagga wajaale wayna soo bixda haddaan imika la xakameyna dhibaatadu dee ma joogsan doonta way soo bixi doontaa waana kolay dhibaato meel u keeni doontaa haddaan imika la xakameyn taas waa mid ta kale xibaha iyo wax ka jira way noogsoonaha iyo dhibaatada ka jirta ama xagga zeel ha noqoto ama xagga noqoto lagu haya cala xayri dhukan ha noqoto waa duulaan baa ummaddii lagu yahay bini aadamku hadduunan jaarku is ixtiraamin oo isdhex gelin oo isku calool fiyoobin dhibaatooyin badan baa ka dhalan karta haddii dhibaatoo sii badatana dee wax beri halkay inay wada geyn doonto somalilandna ay wada geyn doonto nina ma garan karo marka yani arrintaasi waa arrin u baahan in aada looga fikiro gaar ahaan ummaddan aada u taabatay dhulkoogii la taabtay amnigoogii la taabtay maalkoogii la taabtay cordigoogii la taabtay gaar ahaan ninka gabadhiisii laga hoos baxay gabadhiisii inaa ninka lagala hoos baxay arrintaas waa arrin aad u adag meelna kama dhicin adduunyada iban haddii la xidhay agtiisa bay lagu xidhaahayd marka taasi waa arrin aad u naxdinle oo murugala ku reebtay taa iyo arrintii ninka waraabaha loo dhigo kale dad eegto iyo raggii hore loo gowracayba waa arrimo xasaasiya intay socon doonteen halkay nagooda ilaah baa garan doona laakiinse wax wanaagsanaan lahayd in xagga wanaagga laga eego ama ku maanta raba inuu jaamacad dumiye ka fikiraya ama ku dhacdayn horo saaso kaleba sameeya kuma dheera qofna kuma dheeraan doona laakiin wanaagga in laga wada shaqeeya iyo haboonaan lahayd saasay ila tahay waayahay dr cali waan u yeeri dr cali
محمد واحد بدل بوكه الله يوجه على إلا يحبها أرمى بدل أو رنتي يجي لفته ده أو مركسم باتشرا أديكو حاسكم تعال دورك قبلك واحد بدل بعد ويا أرق وتهاي والأرمى ها لفته ده واحد حك سكر ده والأنا جاي دعوة عشان الله وداك شو ده ها فيصل أدي بدل باشن تاي ورالك محمد وحوي أرنتان دعدادو دوا كمد وحي دعيي دلكو واكمد دلكو غورمو نفتو غورمي قيمة بيشي رقبا لقور عي دادبا ورابا لورد غي دادبا دوكي وغي ماريتي لغا كحي بل مانتا دادبا وحاجيرا ليري مبا فوتين كرتان مبا جرتان با عود ما يالن كرتان ماشي عاد كل دولتي هي دول كاغي كبح بالي يا امدا وانا كاس ادوخ منو لحدا غوبود ميل اي سوماليا كجرتو كلي وما لي يد من جرتان او وح من نكون كرتان او ما فوتين كرتان او لغا هور جوكس دي وخي هاين او لغا هور جوكس دول كوغي او لغا بركي marka arin usuma warin la soo tokis ay soo socday ba socoto weeyin aan isha laga arkay de usha lagu gurifta wax laga arkay reer awdal umba waxani ay daba socota ama dul halaga qaato ama bari halaga soo duuro ama galbeed halaga soo duuro alliance baajira Djibouti iyo magaranka ka dhaxaya Soomaaliland waxa ay focus ka saareen ay dulka kan umada kan gudsi lagu sheegay ay degan tahay ba un noqday meesha ay dagaalka ka galayaan waxaan ay qaadanayaan waa dul waxaan ay xanibayaan waa dhaqaale meesha la yiraahdo yaad waxa ka taagan waa ogtahay umada wax laga qaada waa oday lugaynayo oo neef wata amba kale dii oo wax doonaya laga qaada $6 si socod soo socod lacagtaas xagee tagtaa maxaa loogu qabtaa umada iyaa maamula bal idinku tago oo eega inta qof meesha ka shaqeeyay iyo reer Galbuursiga waxa weyn war waxa kan dagaal si walba u socda ayaa ku socda gobolkan ku socda dad bay u baahan tahay marka fahma oo waxa ka yiraahda war waxaan inama qabato dhalinyartii marka isku dayday dhalinyarta maxaa wax loo baraa maxay wax barashadu qiimeysaa maskaxda bini'aadamkay kordhisaa su'aalay keentaa su'aalaha ay keento in laga jawaabo oo si sax ah looga jawaabay u baahan tahay su'aal looga jawaabo su'aashu waxay u baahan tahay in la discuss gareeyo dialogue bay u baahan tahay war hadii aad doonayso wixii mara buluuga xidhan inaad disho oo aad tiraa calan buu sitay aruurtaas intay baxeen oo dhulka buuraha galeen oo calan iska xidheen mudaharaad ma digin cid tarad kuma ahayn ayaa waxaa la yidhi maraad xidhatay madow dahalam nooco oo kuwa dawarla waxaa la yidhaahdo mara buluuya ma tooli kartaan sharci ka soo saar maanta ji waxay ugu jiraan jeelka sharci ma jiro sharci qabtay ma jiro now hawe marka ummadan meesha ku dhaqan inanka iyo inanta aabihi inta laga qaatay aabu irida hoosta ka soo xidhay taas waxa ku tusaysaa ummadan meesha ku nool waxa kan ku dhacay baan anigu fahmi lahayn oo wax deen la garan kara ma aha marka waxan xeebaha loo xidhayo dhaqaale laga dilaya waxaan adiga lacagtaadii loo guranayay waxba lagu soo celiyay dhaqaale laga dilaya loogoba tala galin in awdal ay caruur iskuul ka soo saarto oo la leeyahay xagee dhaqaalaha ka keenaya islaanta tamaandada iibisa ee inankeega wax u soo saarta ee cashuurta laga qaado ma haysto inankii jaamacadda ka soo baxay meel u shaqato kii ay jaamacadda ka wada baxeen oo amba dhiigii noqday amba kambani la shaqo laga siiyay oo Hargeysa ka yimi ayuu fataala inanka boora ma jooga ummadan marka waxa ku dhacay anagu saan u aragno dii waxa ku dhacay waa waxaan la qiyaasi karin waxay u baahan tahay dhalinyarada tani in la daayo maskaxdooda la daayo sida ay ugu fikirayaan loo daayo hadii problem jiro bal iyaga loo daayo inay wada hadlaan oo dialogue furaan fur maxaad ka baqaysaa hala doodo bal ummada ay xagga u socoto maxay damacsan yihiin
maaha in nisi deetin jiray iyo sagaal jir oo amba askari qoris too bariiska lacag haystay inuu iyaga u dhigteed gareeyo siday u fikirayaan waa in maskaxdooda wax ku jirta ummada siday xal ugu raadinayaan loo daayo waa in discussion formo waa in dadku ay wada hadlaan markaynu wada hadalayn wax isla fahmi karnaa laakiin qori igu hay oo haddaa hadashayn waa ku dili dema dhammayn kartaa awdo ma dhammaan karaan waan ka baxay wayahay gabagabadii baan ku sugaynaa mudane maxamed jibriil baaqa ugu dambeeya bulshada ku dhageysanaysa ee qolqoljoog iyo qurbajoogba ah ee ku salaysan xaaladda guud ee gobolka muxuu yahay soo dhawo mar kale guud ahaan horta waxa weyna arrinta cali sheegay oo faysal daasatay ayaa ka daba tegaya oo ah dadka xagga dhallinyarta ah dhallinyar adduunka meelna kamaa dhicin qori caaradeed ama dhibaato ama jeel weligeed xal mumaay noqon dhallinyar iyo wadalba mumaay noqon xalku wuxuu ku jiraa sida caliba sheegay dialogue waa laysoo fadhiistaa iminka ninka hargeysa jooga hadduu leeyahay yani opinion different aan leh ama fikrad kaloo gudsan waa intuu dhallinyarta la fadhiiso jaamacadda ugu yimaado ama ugu yimaado iskuulada dhiganayn high school iskadirada ku jiraan ayay hor fadhiisa way doodi karaan way isweydiin karaan way caqliga way kala korsan karaan xal baa iman kara wanaag baa iman kara laakiin qofkii hadlin mara gulugaad xidhatay xal maaha maanta haddaan anoo shaar naazi xidhano israa'iil ka dego cidina ay xiri mayso su-aalun baa lay weydiin maxaa ku kalifun baa lay odhan maraykankaanu joognaa dadku waxay shaarkii naaziga xidhaan oo yani intaa laga doodayo doodun baa taala cidna yani waa qofka maskaxdiisa iyo fikriisa ugu madax banaan yahay waaba aloon mara buluyu xidhay oo dee soomaaliba matashay guddigagaba matashaa haddaad ixta fikrad gaala ka qabto waad weydiin kartaa laakiin xaqi baan ku xidhaya waanan ku xidhaya rasaas un ku dhufanayaa qofka taa kaa soo diray ka dambe wan isweydiin how long bay socon kartaa way yani waad samayn kartaa tixad ilaa xad laakiin intay socon kartaa markaa dhibaate aad u horseeddo dadka ummadda soomaaliland oo dhan ku nool dhammaantood mooyaane wanaag uma horseedaysid marnaba marka xalku wuxuu ku jiraa dialogue marka guud ahaan haddaan soo gabagabiyo waxaan baaq u diraya ummadda gaar ahaan ummadda reer awdal in bal arrimahan in dible dadku ay u fikiraan yidhahdaan maxaa xala sidani xal maahina xal maahina maxaadha xala xalku wuxuu ku jiraa aniga sida igu muuqata bal inay ummadda gudaheeda dialogue gasho yidhahdaan sidee waxaan xalkan xeerkan la gaaday sidee looga bixi karaa qofku uu ka bixi karaa hadduu inay marka hore yani unity jirto maaha nin dana kaloo gaara wata ama odayg wax arrin kala dhinaca ku wata ummad isku xaloo leh isku dana oo leh halkaasa ujeedadan leenahay halkeenu wuxuu ku iman karaa wanaag inagoo mida oo midaysan aan wax qabano oon dadka waxla qabano gacmaha isqabsanno marka hore adoon xabba tuurin baad wanaag wax walba ku dhamayn kartaa marka guud ahaan marka hore in laga bilaabo lena wa ka dialogue la galo marka ka hargeysa jooga laftiisu yidhaaho war dialogue ninkii maalinta dhaweyta golaha wakiilada ka hadlaya hargeysa muxuu yidhi anigu garan maayo arrinta maanta inta leeg haddee san u socoto halkay ku dameynaysa garan maayo bu waa runtii waay bini-aadamka haddaad cunuf iyo dhibaato ka raadsato waajibkeega waad heli marka intaad waa inaad dhibaato ka raadin lahayd wanaag ku dar dialogue ku dar ani saas agtoga igula muuqata odayaasha iyo mashaikhtana waxaan jeleya dadka dialogue iyo wanaag u hogaamiya maaha fikrad gaaban oo qof loo soo dhiibay ama maamul lagu maslaxayaan laga dhigan laya maxaa dialogue waxay ummadda u baahan tahay guud ahaan in sidaa loosoo gabagabeeyaan yaan ku jeclahay wayahay mudane cali bahar soo dhawo adigu ha aad iyo aad runtii maxamed baa dhameeyey hadalka ummaddu hadday wada hadlayso oo si fiican u wada hadlayaan dadkan waxbartay ee dhallinyartan waxaa laga yaabaa generation ka dambe uu ka duwan yahay aniga aragtidayda haddii waxbarashadu wax tarayso haddii timeku wax tarayo wax bogsiinayo waqti baa laga soo wareegay maaragtay ummaddu cadaawad badan oo waxyeel badan keentay baa laga soo gudbay inkastoo awdal ay weli ku socoto oo nacaybka uu sheegayo maxamed uu yahay mid aan qarsoonayn wey oo waxaan ognahay
calan bulu iyo meelo walba laga xidhaa hargeysa laga dhaxdhaa sool iyo sanaag baa laga xidhaa burca laga xidhaa laakiin haddii la dhaha shimbir madow baa duushay boorama dusheeda oo buluuya waxaa magaalada ku xeersan intaasoo qof oo quryasita oo shimbirtaa raba inay dilaan mogta wax weyn marka war haddii la wada hadlayo oo ummaddan dhalinyarta ah loo daynayo bal inay ayagooga ka wada hashadaan waxay u baahan tahay malahataasi waa xal bay keeni kartaa haddeese sidan ku socoto dani walba sida uu yeeli karo marka uu naftiisa iyo caruurtiisa ku badbaadin karo kani soo xidhay iridda inatiisii lagu horjeejiyay iridda xidhee seexday qayilina duqnimo unba u tahay isna meesha ma sii joogayo dhalinyartan unba aakhirka soo hadhaysa xalkuna halkaasu ku jiraa fiijarku halkaasu ku jiraa dadkan maamulka haystee dhulka joogeed hadday maamul garanayaan ummadda ha u jiheeyaan cid walba aayaheeda iyadaa ka tashan ama dagaal wax ku heshaya amba dil kale wax ku heshaya amba isfaham walaalow ma garanaysaa wax ku heshaya laakiin haddii la yidhaha quriq aaridii baan wax ku xalinaynaa it is not going to work wayahay aad baad u mahadsantihiin inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii aan u macdarnay dhacdadii jaamacadda camuud oo isugu jiray hagu tusaaleyn dardaaran baaq iyo tacsi martina ay noogu ahaayeen doctor cali bahar iyo aqoonyahan maxamed jaamac waxaanu idin leenahay aad baad u mahadsantihiin aad iyo aad salaamu calaykum